كلهم وعروا وناكسن إذا لهان تيم با خيارتها هو ذا نقرح جداي وامرك لي برامج كان فاقدا دور ركا قضى بضا دور ركنا كما غردون تان وحاكم ذا كما نكون عيدنا يا سكور فدي قلبات كالسيتي ديغانا سيدا وقفقين مقالدا عندوفو يكون ديغا هو عرادا يدو يدرد ديغان كاسو ماريدو ايسا عليه لسوا دافي كما نكون عيدنا يجيسي فرما وريد ديغالكا مشا مامولك عفرتو سوقا دي دولانكي أبدو قعسلا اينا كنا واقعي سراكيشا عيدا بدا عفرتو قامينا يا إني جب هم بتبو قبسن دوران دكان دي أي حقوق قصو مارد وأي سوق قبسدين الدك موين كا دائما يدون ير وعجبا أي عراد وجندك أو تهيء سفرت أمريكا كيكوتا لمجال ده أديس أبابا يا باق نمدت كسو سارت عراد هذا كيكتا عن دم كيتوبيا يدو رجل زرها دم كيتوبيا دكتور أبي أحمد أي سفرت وجارسيس وراك فرنا ولوغو باقي ينو رجلو دارا حد دل كيتوبيا ميسكا وده هادل كاكوسو اللابتو سي عراد دا عدق ايكا تاقن دل كيتوبيا حال لوغو هرو سيدو كلا سفارة دا ايا قود دير تايح وغا افضو بل جوكتا دا كيسان ايا ديگانا دا احمراد ايا ارامدا الى الشعب كاو او اتران اما قبي هامن دادكا بير مجيدي دا الى نباتين ايا يوم حارستان ايا دو حارد دا امنية دل كيتوبيا اي مربا مركا كتن بيسا اي فرها كاسي بحيسو dowladda deegaanka Soomaalida iyo xogaha ka imanaya sheegayaan inay kumanaan ciidana ay ugu deeqi doonto dowladda federaalka Ethiopia ee dagaalada xoogan kula jirta xogaga xamaarada ee ka dagaalamaya gobolka xamaarada ayadoo sidoo kale tahay ciidamadaasi dhawaan la daabuli doono inay yimaadeen ciidamadaasi ciidankii dhawaan soo qalin jabiyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo tababarka ugu soo xiray xerada garab case qodobada kale ee wararkeena ku maqla doontaan waxa kamida madaxweynaha SSC Khatumo ayaa record lama ilaawan ka dhigay dalkaasi Djibouti ayadoo maamulka Soomaaliland ay wajahayaan wararkii aad ugu cusla madaxweynaha SSC ayaa shirar la qaadanaya madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Galla sidoo kale booqday wargoladkiisa saraakiil kamida Soomaaliland ayaa sheegtay xiriirka uu jiray doonta gabiyahan dalkaasi Djibouti قدما داسي قدما كلا فاسنا يوركنا كويغينا برامجي وحاجة لقيب جلايا صاحب كي قوني قوني وصودو وحاتينا قلبات كالسيتي يدور ديان كالسوماليدا لابدا دور ديان واسوماليدا عفرتو حي ودان هبروسي أبيدو بوحسلا لابدا حوكو حي دوري اني قبي هام بايسو قبا قبيان علادا اينا قوشو متكودون ايرها عدو عفرتو حي ودان دولان عدو بلالان ايدا ما عدو ترابدان ونهورد ديان كنوغي بقالنا يفور ماسو كاري عفرتنا وحنا دكمن جل سوق بس دبنا مو قمنا هنا قولي يوم حكوا كسرنا قلب بيت كسيتي وحكا سعدان يعني شنو هرت قلب بيت كسيتي إن حالذي ما المية ودب أي كجر شيء إن وكير الدوين تاي لكن هذا دقال توصل نص عده وبأروس أي كجره إن عفرتنا وحنا الشيء إن عيدا ما مركزي آت وفر بدن أو أرضي وبدن اللي سوق اللي سيد جدار دقال كا سو ما لنا وحنا الشيء إن عيدا ما تعبر صار لما استعجل هالكاس اللي جاي مركا إن عفرتنا يسماله وبأروس أي ودان عفرتنا وحلا دبل كنا جلسوا صاري دمان إن دبوا قصنا أيام قصبنا هاي سببته مية اللي كرنا إن سومالي ده نادل توبناته إن قرب عيسي يدعانا ده كله دو مركا إنه حضرة مساء إن هالجاس ويل عراد يكتاج تاي وقت وربنا ده قال فرين كرو لو ده عيدا هذا بأروسي يا دير جرو كجران إن ملجرو إن هذا ما مر سوكر ده حكري أما دولة توبي آتو أما خلق الله سوكر ده حك شيء أنت إن أنت في حيدتين حبدا لجوجين وما جرتو عيدا ما ده توبي إنه حيسته سأو عونا إن اللي عفرته وأيقو مركا سيرنا عس أي لجر سدين ما دام إلي سمارة وأقولك الله كعيا مركا إن عمرك قار دقينا يجسنا يعني عيد ميلاد توبي وأقولك دور دقة سمارة يجسنا يعني كده من عفرت إلي ده قال قال نمك قار دقينا مركا تاسو حكى دري مساعدة عفرتو دول دي توبي سكرنا حين الجيران إن سمارة دقاس أي كل جود أهل كاس كده قال ما يعني مركا هو باروسي بدن أي جرو ديار جرو أي جرو لازم نحن وحلي هاي وحسكو استان مقالين كربع عيسى يعندو في عديته أه مقالين كسيتو سلوك ده قال ما يعني هذا هو حوي نوحي ورق سفره مر البونسوق بدنا لكن دقال توصل هذا صعد بجرو عند يرجعوا بس عن كان شدو قنيو عفرت وحي شيء سي إن أي جبهان بعيد مدن الصومالي دو أي حد أي نمرنا لا أي صورت قال يسكت في عن عيد كودا سرقال سر وعفرت وهذا وحوف شيء هنا قبصن دونان دائما يدونير وها مقالوا إنكي أما لما دي دقمو الدجال هم لو قد قال لهم يجي الدجال ده كوارير سمو لو قد قال لهم يجي أيوة عيد مدن الصومالي دو وايد قد بس هرم الربو وين كسمين ين لكن حتى وحال لا يهوش قلب وذكته عن فرت وقرب وين بهالشيء محمد كوكسون الواقع عن فرت وح كتبتها
نورت عفرت وحلاذ هاي النجو دجال الجلينا وحبان صو أفجرينا صومالي دي بقى مقب سنينا دجال دي الحرية كدي بقى يوم حرينا وحاس قدام حواي كتر كتير وسبتو عركي سي عفرت دجال كتر هاد عين محبت ده كسر عطا أيجو يا عين حبت إنه كسر عطا وين عرنا هو بقول بقول ولا هو بقول أي هالمرة عرنا مركا ده تساس قد قال ما دجال كوسس يا مركا بايس كبلا وتعرنا هرت صومالي اسمع علين كران لكن دي كتير وحات هاي إن مرة بيع عرنا علم يستوي أقل يعني wixii laga rabay ee dhaawacyada iyo barnaamijka maxalliyada ay sheegeen maxabiista laga qabqabtay iyo hubka laga furtay maalmo walba laga furnay tii ay jirtay haddana waxa leeyahay ciidamada Itoobiya u tagaan warnamankii waa naga soo adkaadeen galal leh haddana meesha gala oo iska celiyay nimanka marka cafartu in dhaadeeg aan meel laga gaarsiinayna ay wada in Soomaalida uma babac dhigi karaan horan waa loogu daalay intaas oo jiray dagaalmeedna waa laga guuleystay haddana wali weeso in dhacdii marka aan u maleeyaa cafartu ila marka la guul gaari karto ama dhulka Soomaalida wax ka qaban karto sababtoo ah abi ahmed iyo dad dowladda Itoobiya dhan iyo wasaaradda gaashaandhiga iyo dhamaan was og yihiin ee maxalliga taliya ciidanka burhaan juuna dhamaan was og yihiin waxaan ugu talagalay in Soomaalida laga fogaayo dhulkan ee ay leedahay in laga bixiyo oo gudaha Soomaalida loo celiyo gobolka city dhankiis kale loo dhigo kadibna in halkaas lagu celiyo marka arintani ayaga cafartii joogi waaye ayagoo dhowr sano haystay deegaanadan hadda ee dhulka Soomaalida ee beesha ciise degto ayagoo gacanta ugu jiro dhowr sano ka badan ayaa haddana wax isku dayeen in intii oo kale ay sii qaataan hunguriga waqtiga wixii ka weyn oo dilacay Soomaaliya tirada intii in kale inay mar kale sii qaataan isku dayeen haddana intii ayaaba gacantooda ka sii baxayso hadda meel ugu dambeeya ayaa lagu jiraa marka Soomaalida iyo cafartu dagaalkooda ma dhamaadaan waaye cidda dhaxadinaysana ma jirto cid soo caawinaysana ma jirto Itoobiya xeelada ha socdo dagaalka meel walba dagaal ka socdana waxa waaye waxay rabtaa in Itoobiya run oo wada holacdo cafarta iyo waxaas dagaalay Soomaalida waxaas dagaalay faano iyo nimanka la yiraahdo waxaas dagaalay ayagana dowladda Itoobiya waxaa kaloo dagaalka ku jiro nimankan ayagana la yiraahdo Ola iyo dowladda Itoobiya gooni u dagaalamayaan dagaal aan dhawaana ka socdo gudaha dalka Itoobiya marka waxaan dhihi karaa إن أبي أحمد حالته كجرا مال بأفقم بكم بعد حالا أنا أقول بس حالة أبي أحمد أفقم بكم بعد وحنا أفقم بس هرمود أها تليان صار صار أودت كهر هالجب كأها أي هرمود أها أي جا أي أنت السوم اللي قال يرو أم حارة يكو كل أي جنا تكره يكو سكر مجال السبب مركا أودك ساس وجهور الوجرا هذا نوع حال سمارة دي سكسي درا يوليها سمارة عفر تجلا كسوق كل حرة إذا كان مسلمين قل الصور تأركنا إن دجال كسي صعد marka dad saas dagaalka u hurnay ama abi ahmed imaamulka saas u hurnay waxa natiijo laga musugay cid dhaxadinay Soomaadi cafarta nama lahan ayaga ay kala bixi doon markii la kala bax kadibna cafarta ayda qoliyo ay soo dhiibto dhay doon Soomaadi waa naga adkaatay waa inaan kala xana banaankan aan ka marna wax kale laga sugay ma jirto shido ee gooryo waad mahadsantahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dr abi ahmed cadaadis aad u culus buu wajahaya oo gudaha iyo dibaddaba kaga soconaya iyadoo muddo shacabka Itoobiya inay gabi ahaanba quus ka taagan yihiin maamulka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayna dadku u cil qabaan inuu isbeddel ka dhaco dalka Itoobiya gabi ahaanna maamulkani uu noqdo maamul colaadeed aan nabadna dalka Itoobiya wadin dalku amni ahaanna uu burburay dhaqaale ahaanna uu burburay hoggaamin ahaanna uu burburay gabi ahaanba kalsoonidii iyo midnimadii ayaa meesha ka baxday dowladaha reer galbeedka oo Mareykan ugu horeeyo oo dowladihii inta badan gacanta ku hayn jiray dalkan Itoobiya rumuudkana ka dhigan jiray ayaa eedo waaweyn u soo jeedinaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxayna leeyihiin waqtigaadii ugu gabaabsiiyay ama gabi ahaanba inta in ka badan laguma sii fiirin karo waxaana leeyahay xoogag kala duwan ayay isticmaalayaan sidoo kale ee gooniyo waa soo noqon doona horta safaaradda ee Mareykanka ayaa waraaq bay soo tuurtay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaana leeyahay gabi ahaan maamulada dalka Itoobiya oo Soomaalida iyo Oromada ay ugu tunka weeyihiin wuxuu ka codsaday ciidamo ee degdeg ah loogu baahan yahay oo lagaga hortaga xoogaga faano oo gabi ahaanba la dhihi kara karkaarada ay soo goosteen qarkana waxay u saarayeen inay dalka gabi ahaanba xukunkiisa la wareegaan ayagoo la leeyahay awood ciidan bay ku qabsanayaan iyo inqilaab bay ku qabsanayaan iyo dagaaladii gobolka Xamaarada gudahaaba ay militariga ay ku jabeen ku awooday ciidamadaasi raxraxan soo yeeyay marka si ciidamo loo helo dhiig cusub ah oo Soomaali iyo Oromo ah oo qoomiyadaha kale ay ku jirin waa inay furinta la geelalay sidaan arintan oo kale waxay dhacday waqtigii Malisanaag uu la dagaalamayay Tiryanka oo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed dabka lagu shubay saacadan jaani cilmiyeed digan aan lahayn ma laga yaabaa maamulka deegaanka Soomaalidu inay hadalka ra'iisul wasaaraha ay u hoggaansamaan oo dhalinyarada dhawaanta barka loo soo xidhay furinta lagu daabulo oo axmaro laga horgeeyo dhul cidlo inay dhul ayna garanayn inay ka dagaalamaan horta arrintaasi hadda ay dowladda Itoobiya ay wado haddii ay sax noqoto oo ciidamo Soomaaliyeed ee la tababarka dhamaystay la geeyo dhulkan ifaano
waxaan qonaysaa dad jab weyn ay Soomaali soo gaari doono sababta wiilashoodii oo dagaal ee lageenay dagaal la gelinay wax u yahay in garaneen in aan dhamaaneen in ciidamada markaas Soomaalinta lagu shubo halkaas ay ku dhamaadaan wax sax ma ahayn hadii dowlad deegaanka Soomaali ardaas ay sameeyaan dabar jab ay ku noqon kartaa sababta afartii ay kugu soo diray oo habeen imaan kula dagaalamayso oo ku taagan oo shacabkaada iyo waxa la dagaalamayso marka hadii lagu yiraahdo ka waran hadal intii kale ciidamada iyo dhalinyarada ku harto aruri ayagana faan la dagaalamayaan kuwa afar la dagaalamayaan dadka Soomaaliyeed hal la baabiyay waa taas macneedu oo waxba ay san ka har marka hadii ciidamada 15 kun iyo 15 kun inta loo diyaariyo Abi Axmed loo dhiibay dabka uu ku shubo hadana 15 kun kale soo doono hadana oo geeyay meeshi taas waxa ka dhigan tahay arrin dhibaato ah oo mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida wax bartay ee iskuulaadka laga soo arurinayo dhibaato u keenay doonta noloshooda taasna wax fiican ma ahayn in hadii oo Mustafa Cabdir arintaas uu ku jiro in wax ka waanto han iska daayo Itoobiyaan wax la caawiy ma ahayn Abi Axmedna dagaal amxaar ma soo afjaray dagaalkii tikreego 2 sano ay markaas qaatay soo afjari way oo dhibaato kala kulmay haddana wuxuu u jeesanayaa dhanka iyo waxa u jeeda in faana ay u jeesanayaan sanad ay u sii maray dagaalkii wax natiijo ka gaaray ma laha waa tan hadda afgambiga maalmo badan leeyahay magaalada sabab xaaladu halis tahay oo staafkiisa dhan waa la bedelay oo ciidamo cusub waa loo keenay kuwi asaga wardiina waa laga bedelay xal yaabino cabsidaas ayadoo jirto maadana lagu leeyahay faana ka hortaga oo faanaha waxa laga qabtay faana waxa laga maqan karaa magaalada sabab kuul jirta in wali Soomaaliyeedna dagaalkaas lagu dhameeyo aniga aan qaba fikrahan waa maxsan tahay gooniyo sidoo kale safaarada Mareykanka ee jiraa waxa uu baaqday in miiska wada hadalka ku soo laabto mucaaradi maxamed Suumaado dalka xaaladiisu ay aad u adag tahay in la badbaadiyo oo national dialogue ee loo saxbatumay maartay laga mid dhaliyo ayadoo maalin kasta ay dawladda Itoobiya sheegtay in wada hadal ay diyaar u tahay haddana ballanta ay ka baxdo xaalku uu sii adkaanayo gabi ahaana dalku uu god weyn uu ku sii dhacayo sidoo kale safaaraddu waxay gooniyow qoraal ka soo saartay afduubka joogtada ah ee ka dhacay gabi ahaana dalkaas Itoobiya ee dadka birmageedada loo geysanayd waan waxaan ogeyn 112 arday oo jaamacad markaa kasoo qalin jabiyey in la afduubay saacadana jaanic cilmi la dhigan lahaynin waalidiintoodina ay sheegeen in lala soo xidhiidhayo oo la leeyahay lacaga intaasoo madax furasho soo dira dadkaana gudaha Itoobiya loo haysta Itoobiya gudaheeda afduubka uu ka hirgalay kumanaan dad ah meel lagu haysanayo dawladduna ayna awood u lahayn dadkaasi inay xaliso soo lama dhigana dalkaasi gabi ahaanba haykalkii dawladda meesha ka baxay sidoo horta u jeeda in mar hadii maxay yiraahdo magaalada dhisaba duleedkeeda lagu heysto dad ku dhow 120 arday lagu heysto haddana madax furasho loo heysto oo haddana maanta aan la dhihi karin in dadkaasi dawladda Itoobiya ku maqan soo celinayso dadkaas gacantooda ku saaraysa aan dhihi karin meesha way ka muuqataa in qol walba iska wax u qabsay tahay in meesha jabhada ay ka dilaaceen in meesha la kala tagay qabil qabiil loo kala tagay qoomiyo qoomiyo loo kala baxay Itoobiyaana burbur ay qarka u saarantahay dad soo muuqataa in mana jirto in wax arintaas isbeddel ku imaan kara sababtoo ah dawladda Itoobiya waxay maraysaa meel halisa magaalada dhisaba meel 30 km ama 20 km u jirto arday lagu afduubtay waana lagu heystaa loo mana tagi karo dawladda Itoobiya maxay haysataa marka wixii soo bandhigaysay dibabaadku waa been sababtoo ah waxa way waxan waxba lagama qaban karo ardaydii la afduubaa dawladda Itoobiya waxba uma qaban karto wadankiina waxa uu fiican yahay in adduunka laga gadoorto suuragal maaha wada hadallada hadda la sheegay ee maalmaha la isugu yeerayna kuwa suuragal ay maahan Itoobiya ayada mar walba balanta ka baxdo in Abi Axmed ma doonayo inuu mucaaradka la fariisto sababta mucaaradka loo la fariistay ee Tigreega ayaa hadda dhahaya Abi Axmed balanta uu naga baxay in qoloyinka kale oola iyo amxaaradana u jeedaan in Abi Axmed balanta hore uu ka baxay marka hadda balan kale lama qaadi karo in heshiis kale lama geli karo dhaqaalaha Itoobiya intaas oo bilyan ayaa lagu leeyahay in xaaladda cirka isku shirirtay sicir bararkii iyo dhibaatadii iyo qowl gobol loo kala googo'ay iyo Itoobiya burbur qarka u saaray maanta Abi Axmed wax laga hadlayo ma jiree in xilka la dhaafiyo kaliya la rabaa dawladda Bareenka sababtay uu isugu yeertay waxay tahay in xilkaas laga qaado oo qof kale loo dhiibo oo mucaarada kadibna bal inuu isbeddel keeno in kale in la raadiyo waa taas marka moogay inay suurageliso Abi Axmed wuxuu leeyahay meesha lagu dili karaa moogay afgambi in lagu sameeyo lay dila moogay in kama tagay halkan marka waatan uu leeyahay 4-5 saac aniga burbur ayaa lagu hayaa dabagal ayaa lagu hayaa in lay dilaado rabaa suurgalna ma ahayn marka waxaad dareemi kartaa in arintaasi aysan wax wanaagsan ka soo soconin Abi Axmedna uu doonayo inuu Itoobiya burburiyo ama inuu asagu sii xukumo sii haysto wax kaloo jira ma laha waa maasan tahay.